qaar kamid ah gudida macallimiinta magaalada Ceergaab oo la hadlayay telefishinka Aerial ayaa cabasho ka muujiyay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyagoona ka waramay musuqmaasuq baahsan oo ka jira wasaaradaasi iyo sida ay macallimiinta dhibaato uga haysato inay helaan mushaharkooda iyagoona arintaasi ka hadlay waxay yiraahdeen halkan waxa ka muujinaya cabasho takrifal mushaharka macallinka lagu takrifalo iyadoo markii hore mushaharku oo aanu aan macallimiinta gobolka Sanaag ay la mid ahayn macallimiinta gobolada kale ay la mid ahayn ayaa waxa maanta siyaasada ku ah gunnadii yarayd ee korodhay ee 600 kun ahayd ee laga sinaa oo saddex bilood oo hadha ahaa oo ahaa koobaad labaad iyo saddexaad oo macallimiinta Sanaag hadha ahaa oo maanta ay qaadan lahaayeen ayaa waxa la yidhi 500 oo kun baaleydiin degmada Ceergaabo kana mid ahna xubin ka tirsan gudida macallimiinta halkan waxaan ku soo gudbinaynaa waxaan marka hore u sheegaynaa gudoomiyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada agaasimaha waaxidyada madaxweynaha waxaan la socodsiinaynaa in wasaaradda waxbarashada si degdeg ah loo soo gaaro oo baaritaan lagu sameeyo sababtoo ku tahay mushaharka qofka mushaharka ee shaqaalaha ah shaqaalaha bayrool ku jira mushaharkiisa xaq uma laha xaq looguma leh waxa bayroolka ku jira waqrada bayroolka ah foojirka waxa ku qoran wadada iyo wixii cashuura in laga jaro unba xaq loogu ninka ay gudida macallimiinta waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq qeyladhaan oo waxaan leenahay hayay baan u leenahay waxa weeye wasaaradda waxbarashada waxa ka daay roob la yaado musuqmaasuq macallinka bishaarkiisa wuxuu qaataa markii hore macallin kordhiskayga markii lagu daray 780 baan qaadanayna halka 44 musuqmaasuq aan naga go'naa maantana waxa lagu darsaday lacagtii saddexdii bilood bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad ee kolarka ahayd waxaana laga gooyay 400 dusha ah macallimiinta gobolka Sanaag degmada Ceergaabo anigoo ka tirsan macallimiinta gudida ah oo ku jira xubinka ah halkan wasaaradda tacliinta sida maxay tahay macallimiintii hore iga horeysay bay u hadleen waxa hadhaysay musuqmaasuq musuqmaasuqaas oo aad iyo aad iyo aad iyo aad nooga fajiciyay markaan weydiinayna noogu jawaabay maxay tahay hadaa qaadanaysan qaata hadaa doonaysan ka dareera oo yiraahdeen maamulayaashu annaga salaynay oo og annagu meel lagu shiray iyo meel lagu saleeyayna midna ma ogin lacagtayadana way naga maqatay gudida macallimiinta ayaan ka mid ahay waxaan ahaa iminka bayroolka aan ku jiray 8 sano meel aqoon mushaharkayga waxa uu yahay bili ugu dambeeyay ee shahaadada shaqaaluhu noo timi ayaan voucherka saxeexnay intaa ka horreysay weligay maanu saxeexin mushaharkayga waxaan loo siiyaa sida maalinba waxba naloo dhiibi jiray maalin 500 maalin 600 jiray maalin 700 maalin 600 maalinba wixii la doono waxaan kaloo aanu leenahay halkan iminka iyadoo markii hore mushaharkaygu uu ahaa naga maqleed 44 kun oo 780 kun aanu qaadan jirnay halka gobollada kale 840 ay ka qaataan haddana waxaan halka sii goostay gunnadii 900 kun oo leena ka hadlayaan gudida macallimiintu annagu hadda su-aasha keliya ay ka taga waxa weeye waxaanu garan la'nahay meesha waxa xisaabiyow ah ninka xisaabiyaha ah baanu garan la'nahay ee waxa lacagta ma isagaa maamula mise cid kala maamusha intaa keliya ayaan anagu isweydiinaynaa sababtoo ada xisaabiyo isagaa waxa nooga mas-uula isagaanu isaga ayaa waxa noo haya marka isaga ayaana isaga ayaa haddana wixii uu noo haya intaana laga jaraya marka halkan waxaan ka muujinaynaa cabasho aad baan u cabanaynaa waxaanu ka cabanaynaa wasaaradda waxbarashada degmada Ceergaabo waxaanu gaarsiinaynaa qeyladhaan wasiirka waxbarashada agaasimaha dhammaan bahda waxbarashada waxaan leenahay macallimiinta degmada Ceergaabo waxaa lagu hadhayaa caburin aad u adag cabdiraxmaan maxamed xidig telefishinka caalamiga Aerial TV Ceergaabo